بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد وررك عالم كو دين كغا إمان أي تلفزيون كعالمي غاه الصومالي چانل وحاناو دياراني غاه عبد الله حسين ماريا وررك آن دين هينانا وحا اوغو دورون قار كمي دا حلبانا دا بارلمان كدولاد دا كوميل غار كاه او شاگا إن لو باهن يا إن غرام دا ميدو باي وحكا قبطو مراكيب تا شاية اي كسو غان حباها ودن كالصوماليا إيه دو مانتا أي كو آدن تهي مالين تي أي ديسكا أو آه كو دا بيشا ديسمبر لبادا كون يطبان كا أيا سيابا كلا دوان لوغو حسي قيبا كامي دا ودن كا سوماليا سيدا مقالا دا مقدشو غروة بورما إيو هرغيسا إيو أوروركا حركة شباب المجاهدين أو ساكا برغادي دagaal باان كلا وريغي مقالا دا بورها كبا أقوبل كباي أو أي هوريغا عانتا وقوها ين حزب الإسلام أو أي سوى دا جرا أولا ودا دagaal من دولة دا كوميل غاركا أي عيدا مدا أميسون wararka caalamka idin haynana waxa kamid ah baraf baan oo ka daay qayb kamid ah wadanka ingiriiska iyo waliba dawladda Uganda oo sii deysay 17 qof oo kamid ah dad hore loogu haystay in ay qayb ka geysteen qaraxyadii ka dhacay 17kii bishii July ee todobaad ee sanadkan dadkaas oo daawanayay ciyaartii ugu horeysay ciyaartii ugu dambeysay ee koobka kubadda cagta adduunka oo markaas ka soconaya waddanka South Africa. Waddanka Venezuela isaguna ka mid ah Latin America ayaa waxa ka daay daadad aad iyo aad u fara badan oo geystay dhibaatooyin isugu jira khasaaro, dhimasho iyo dhaawac leh. Iminkana wararkii fidsan. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka ku meel gaarka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in qaramada midoobay ay wax ka qabato maraakiibta sheeye ee ku sugan xeebaha waddanka Soomaaliya. Warkana waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdul Qaadir Cali Xuseen Koronto. Xildhibaanad Xaawa Cabdullaahi Qayaad oo ka mid ah guddiga haweenka baarlamaanka oo ka mid ahayd xildhibaano dhowr ah oo ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka ay nabadda ka qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa halkaasi ka jeedisay hadallo dhowr ah oo ku aadan xaaladda kanan ee waddanka Soomaaliya. Xildhibaanad Xaawa Cabdullaahi Qayaad ayaa waxa ay soo hadal qaaday arrimaha burcad badeedda iyo maraakiibta wadamada shisheeye ee ku sugan xeebaha waddanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqday qaramada midoobay in ay markaasi ka saaraan xeebaha waddanka Soomaaliya maraakiibta wadamada shisheeye oo ay ka dhawaajisay inay xaalufin ba'an ku hayaan kheyraadka badda Soomaaliya. Xaawa Cabdullaahi Qayaad ayaa waxa ay sidoo kale soo hadal qaaday doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan nabad ku soo dabaalida xaaladda cagaaran ee waddanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqday caalamka iyo dowladda ku meel gaarka Soomaaliya in haweenka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo dib u heshiisiinta isla markaana ay qayb ka noqdaan shirarka caalamiga ah ee ka dhacaya gudaha iyo waddamada caalamka. kulankan ay markaasi hadallada ka jeediyeen xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo looga hadlayay inta badan doorka ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadan karaan nabad ku soo dabaalida waddanka Soomaaliya.
Abdulqadir Ali Hussein Koronto, Somali Channel, Muqdisho. Kowda bisha December 2019 oo ku beegan maalinta AIDS-ka adduunka ayaa laga xusay magaalada Muqdisho. Waxaana warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga kale Nimca Maxamed Bashiir. Xafladan lagu xusayay maalinta AIDS-ka adduunka ee 2 December oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda haweenweynaha Soomaaliyeed ee COGWO iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka Aadan Haaji Ibrahim xilibaano qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo dhalinyaro uu hayo xanuunka HIV AIDS agaasimaha hay'adda la dagaalanka AIDS-ka ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee iskaad Cabdi Cabdullaahi Maxamed Waayeel ayaa ka warbixiyay qatarta cudurku uu leeyahay iyo tirada ama tirakoob lagu sameeyay sanadkan dadka uu soo ritay cudurkani nasteexa faarax cilmi oo ka mid ah dadka qaba cudurka HIV AIDS kana soo qayb gashay xafladan lagu maamuusay maalinta AIDS-ka adduunka oo hadal kooban jeedisay ayaa ka codsatay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladdaba in ay garab siiyaan bukaanada qaba cudurkan HIV AIDS. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Aadan Haaji Ibrahim oo xafladda soo xiray ayaa ballan qaaday in wasaaraddiisu ay ku dadaali doonto sidii loola dagaalami lahaa cudurkan khatarta ah ee HIV AIDS oo fara badan ku haya guud ahaan caalamka isagoo sidoo kalena dhalinyaradii qabtay cudurkan ee maanta xafladda ka soo qayb gashay u ballan qaaday in wax badan uu ka bedeli doono ama uu ka qaban doono xaaladda caafimaad darro ee haatan haysata. Kooda December oo caalamku ay u asteeyeen inay tahay maalinta AIDS-ka adduunka ayaa sanad walba maanta oo kale waxaa si toosa looga xusaa qaybo fara badan oo ka mid ah caalamka iyadoo sanadba sanadka ka dambeeyana uu sii kordho dadka uu soo ridanayo cudurkan halista ee HIV AIDS. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.